السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعنا وناكسن دمان dadkana daawanay meel kasta oo joogtaan qaraabada iyo familka meemoge qaraabada iyo familka markaan ka wada kama wadayaati oo meelaha danaad qaraabada supportka dadka i daawada daasma qaraabada daasa family meemoge maanta waa maalin jimcaha labada bisha August 2024 wali waxaan ku sugannahay magaalada Paris maanta waxaan rabaa inaan magaalada galo oo aan xoogaa qoraxda inay iga qabowdaan sugayo inaan magaalada galo ka bacdi aan Soomaalida iyo nolosha iyo qaabka looga noolyahay magaaladan Paris iyo darbiyadeeda ay tuso iyo sida dadka u taagan yihiin run ahaantii waxaan fadhiyaa hadda meel ka mid ah kafeeyada Soomaalida iskugu imaato oo la dhaho library-ga waa meel library ah wax lagu akhristo Soomaalidana inta badan ay soo fadhiisato waxaa jira meelo kale oo aad u fara badan oo Soomaalida ay iskugu imaato sida maqaayadahooda kafeeyo kale so insha Allah taala waa wareegi doona magaalada cidii oo aan xoog ku qasbi karo inaan su'aal weydiiyo runtii su'aashan weydiinaan waxay noqon doontaa Olombikada iyo wiilka Soomaaliyeed noo ordayo sidee u aragtaa marka insha Allah taala magaaladan galeynaa let's go soo baxa maanta waxaan weydiinaynaa oo rabaa inaan ogaado Olombikada inaan Soomaalida indhaha ka galaan rabaa ninka daba socday caato horta maanta jimco waaye khamiiskiisa waa u jeedin saaxiibkay lama anfuge horta maanta waa soo jimcaysan oo malaha alxamdulillah حيبنا والسلامة وبيت كان كحرن برشلونة أنا صحابي أنا سال قاسم الله كان صاحبنا هاي صح موجي مركز مقالة باريس ونقص بوقضي أحياء بدنا مقالة وفهم بدنا 10 بدنا كسيدنا إن شاء الله ما والله إلا هاد وفهم لا هاي مقالة ضد وحرنا كجرو مقالة محرنا أنا حرنا هذا حرنا نيو أنا أسفر أنا سفع وصور حق الشو أسفر مهم سي أو حياة بدنا وربحنا بدنا أوهش صعب كي صح كسر دوا مقالة يا أرتور هالمال إنه كاستجار بقى والسؤال في عن كويديو سؤال شن كويدينا إنه عكوس أبسنتا أولمبيكذا يقول كأن الصوماليات أرداي مركا سؤال ديار وقتهم ملنا صح كاجي جواب وحي سؤاله فحاجة تاني أنا يوتيوب كان أنا أوجي جواب وحي سؤاله وقوة أنت كجرنا waddan kan ortor deganaansho nool ahaan ku nooshin laakiin nolosha ku nooshin maanta waa ka duwan tahay oo horta waxa ka socdo Olombikadii oo 4 sano hal mar la qabto magaalada Paris ay soo dhaweysay waa ogahay xogaa culays iyo dhibaatooyin idin fuulay wadooyinka idin ka xiran isku socodka magaalada sida hormaa sidoo ciyaar la qabanayo wadanka ama Olympiga ay tahay ugu sii jirto wadooyin badan iyo magaalooyin badan iyo goobo badan la xiraa wana dadka dhan ay saameynaysaa anaga kaliya maaha wax kasta oo tahay sidoo ku socod jiro kuma soconayaan sax marka anaga waxaan u dartamahay wiil Soomaaliyeed oo orodka dheer ka qayb galayo insha Allah taala waxaan maleynaa 7 bisha inuu ordayo waxayna ka dhacaysaa magaalada Paris Stade de France waxaan rajaynayaa inay jaalid Soomaalida magaalada Paris taageero badan u muujin doonaan ninka qaranka Soomaaliya ordayo aniga run ahaantii diyaar aan u ahay inaan taageero badan u muujiyo waxaan rajaynayaa Paris jaalid ku nool in ay kana taageero weyn calankeena Soomaaliyeed u muujin doonaan السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونكسن wali waxaan ku suganahay magaalada Paris dalka Faransiiska maanta waxaan la fadhiyaa aqyaarta ugu waaweyn magaalada Paris ragga oo furo oo xiro oo furooda hayo wax badan meelaha warwareegay dad qalada aan la socdo waxa la aniyo dadkana
dadkaana magaalada xiro furo marka ugu horeyso ba magacaaga aniga ma rabo dadkeena ku baro aniga magacayga Ismaaciil waaye Ismaaciil barsho wanaagsan maxamed waa ku aqaana atooraha aniga maxamed waaye laakiin hadalka saa ku bilowday si qalad waaye aniga magaalada dadka xiramanyiin dadka xira meel kale joogan labeenta magaalada maya waxaas wax ma ka jiraan adigana aniga waxa la yiraahdaa maxamed ali dhamafad maxamed laakiin naasta sheegay kanuuna aad u maasantiin run ahaantii kaftar markaan ka soo haro waxaan rabaa inaan idin weydiiyo horta hore su-aasha koowaada qabo aniga Paris markii ugu horreysay waaye inaan tarasad ku maramaan weligay ma imaanin marka asa Paris ahaan Soomaali ahaan sidee tahay nolosha su-aashaas maxamed aan rabaa inaan ku hormaro والله إني ومكان سكوميدا كان هاي السؤال لكن أنا هذاك بلا ونولش هذا قفكي استحقل إيو شقي واحد بلا ونولش هذا في حمته هاي هذا نودن كان جو يسي واركتا وسيد الصومالي وكلا أفريقيا وكلا يعني هذه اللي في حمته فهمت مركز جو هانت وينتر ملهم يا قبو شو قبو ولا وينتر قبو ولا لكن واحد قبو غير مبنى برف إيه واحد مال قبو بدل ملهم أوكي هذه أهان جنونة سيكوسو دويس فرانسيسكا فرانسيسكا يوسيس بنا برتو حواي يوروبتا مقتاي محلها قلبتك وكيرا كل يوم نلشي سرواس نلسكا نورمال يوروبتا كلا adiga wax زائد ما كاوس يعني فهمت لكن Soomaalida dad soo badatay awal hore ku yaraayeen waagi horeeto laakiin Soomaalida inay yara fahmaysan muddo fahmt ganacsiga ka furteen dukaamo kuleeyeen maqaayado kuleeyeen muhiimadan inta Soomaaliga fahmt inkastoo wali waxaan oo dhiman hadda in community masaajidka wadamo kala askar masaajidka ma fahmt هذا أنت مساجد ولي مساجد سومالي كميال ولي مساجد سومالي كميال جاليد وجرتا لكن مساجد ولي مقاري لكن هذا إن قناعسي سومالي قناعسي بدن كسميان وبلاوين ما شاء الله هذا أول كردك آدي ويراين هذا كل صوبتين سومالي بدن ما إلا قبل ذي جرام باريس كلي حتى ما أوكي سؤال atooraha ugu dambeeyo oo aniga isku agna magaalada marka soo galo waxa la dhahay adiga oo timalaan adoo timala magaalada jooga la dhahay marka ni hortore soo dhow warni waa dhawaay magaalada Paris Faransiiska sidii dadka Yurub ay u nool yihiin laakiin meesha aan u jeedaa Oslo ka imaatay Scandinavian xaaladiisa ognahay meesha 40 degree gaarey meesha waa laga nacab yahay oree Oslo Norway dhan waa ogahay laakiin taas waa anada sheeko kaleeto ni horta anigu waa ka helay magaaladan waa magaalo aad u shidan aniga aan isdhihi karo ku noolaan karaa oo soo dhaweey karaa ba su'aasha Olympic-da intaan u gudbin waxaan rabaa in hal su'aal oo qosol ah idin weydiiyo su'aashan waxaan rabaa si honest in laga jawaabo magaalada Xaliimo ku yartaa la سؤالش واقع قابسنا والله ريو حليمو horta Yurub inta badan barto sharboleesha ku badan mar wadda kasta aad tagtid laakiin hadda xaliimadu waxa moodaa Scandinavian in zaid ugu badan inta dadkeeda oo joogan soo baxaan kuwa kulliye gabdhaha Soomaalida kulka ma jeclatay atooraha sheega aada labadiin waa ka gambateen hay horta qurbaha dhan xaliimo ku yartahay saana aaminsanahay marka Yurubta waxay qabaan aan la qabnaa ma fahamtay anaga hadda xaaladeen okay waay نيو سؤال جيسيا صباحي أو رن أوجي جوابه مركا ترون تانا بالجيسنا نو سيدا وقتها باريس وحوي مجال عاصمة دتك كوبا ما فهمت مركا دتك حليموين كانوا يحبوا بدين قبله ماشى مجال ده يروي ويلش شاربولياش كوبا مركا قفكي حليمة بالليل يو مجالوين كقبله تولوين كريرة كوبا أوكي لكن محمد وأنا باهدا أركا وحيته هاي هل قبر أو ها باهي أركي كبر هل قبر ما نبدا هل قبر وحا أركي سفلو وجرو قبر نو أنتش نو تذكر أرك وايد جدا ما نو أيوة وقت قابسنا أنا ما بعسر عبادي إنفورميشن خلنا ليدي بركة كفتك مركا كبار شيء رونتا رونهانتي magaaladan Paris dalka Faransiiska wuxuu host gareeyay ama uu qabaqaabi ama soo dhaweeyay Olympic-da oo la qabtay 4 sano hal mar sanadkan 2024 magaalada Paris even though Olympic-gan uu ka duwan yahay oo yaa Olympic aad u qurux badan ani meelo badan aan tagay sida idin tusaba Paris waxay caan ku tahay meelo veniyada ay ku qabanayso oo aad taariikh ku leh wadankan
sida birta dheer meelo badan oo aan sheegi karin webiga caanka ah oo furitaanka lagu dhigay runtii mar walba Olympic markii la sheego ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed anaga iga leexino fowdada naga dhaaftay series run ahaantii markii dalka Soomaaliyeed laga hadlo mar walba Olympic waa ka dhex muuqanaa walow Olympicada ugu dambeysay xogaa ceeb yar ay soo gaartay Olympicadan Soomaaliya calankeedii uu ka babaday uu ka muuqday run ahaantii waxa ka qayb galay wiil Soomaaliyeed even though aan aaminsanahay in ciyaaraha Soomaalida Olympicada la badi karo laakiin hal wiil Soomaaliyeed noo orday ilaa haddana ma xaqiijisno orodku orday ma 500 ma 1500 ya أنا كاميرمان كا قبت رونهانتي أردك أردايو ما على كل حال إلا هاد مو بنوك بودنا هالمر ورد منا نو رونهانتي أولمبيك دان ويل سومالي داك قيب قلايو ويل كان سوماليات سيدنا سو غاري سو وحال دويا وحو أردايا سديد بقول لكن todobada bisha ogaan doona orodka runtu ordaayo waxaan rabaa inaan su'aalo weydiiyo dadkan dhalinyaradan oo ah deegaanka dadka ku ah magaalada Paris sidee u arkaan in wiil Soomaaliyeed u tartamay calanka Soomaaliyeed Olympicada oo ka dhex muuqdo Maxamed see u aragtaa aad ugu faraxsanahay horta inaan ka dhex muuqano dunida wuxuu ordaayo saxdaana ma ogin meeshuu ku ordaayo laakiin diyaar waxa uu nahay dhalinyaradeena Paris degan inaan tagno meeshuu ku ordaayo oo taageero u muujino ilaahay doon horta Olympicada inaan joogno horta aad ugu faraxsanahay markasta waxay dhantaa la'aan ay dhantaa markasta sidoo banaan horta guusha xilliga ku imaataa iska soconaya xilliga guusha maanta wada kor sidii kamiyaan inaa Soomaaliya Cabdi Bilay aad kor orod ku guuleystay wiil kale Soomaaliya waxa jira asagana dhalashin Ingiriis qaatay mo farax ma laha oo bilada badan qaatay yar kale hadda nageel ay Holland miyaa ordayo marka waa iska imaanay xilliga oo wiil Soomaaliya oo calanka wato inuu saasoo kale ugu dhex muuqdo ma fahanti kan waxa urjeenina sida caadiga ah mar walba Soomaali ahaan aad weyn kaasna wuxuu ah siyaasiga weyn xilka rabo inuu mar dhow doonto hadalka aad u yaqaana niyo horta Olympicada Paris lagu qabanayo almost waxa imaatay 15 milyan oo macnaha dadku ka soo qayb galaya hadduu qof Soomaali ordayo horta ina ka soo muuqano muhiim waay calankaas la arkayo inuu muhiim waay waxa uu rajeenaynaa guul مشاكلنا وتجينا إليه وبرينا. شيخ ما شاء الله. ما دام أو كم مغضى سكن أولي بينا. وفرح سنة ولي الصوماليات إنه كل حمل قضاء أولمبيك كذا وحنا موجود دونا تاجر وين وقرب استاجينا. وفرح أدبا وفرح سنة إن معنا مرة كل حمل قضاء ولي بعلنا كنا ناقضنا. رلا بس كفاية ناس كعبوا ناس كشكل سنة اوكي ما عادين السلام عليكم على الصون والسلام ولكن رونانتي وحتى جناح سد الصوماليات ودقن مقالة باريس دتك جناح سد وجهرين وكجفت عملنا أتاذا وجدا بينين مقالة باريس الصومالي ده عادي وصوب بدتي سيدي هرمها جناح سيد بدنا سو أركي هرمر وعنا كسميني سين والأذين كماشان كان قرح بدن لا إندهيك سوجيتي aan jeclaan doono Soomaalidan indheedu inuu soo jiito oo maxaa ku gataan ganacsigiina goorma bilowdeen ilaa muddo uu furan yahay maxaa meesha ku haysan ku soo dhaw cala soo waa ku dhawahay walaalkay anoo ka mahadcelinaya inaad noo wareysato dukaankeena markaan aan ka hadlo dukaanka waxaa la furay 2019 yaa la furay
ilaa hadduu furan yahay waana wuxuuna ahaa dukaankii ugu horreeyey ee electronic ee soomaalidu ay suubsato oo soomaali ay leedahay oo laga furo Paris markii ragga dhalinyarada uu isku tagay arkeen baahida ee soomaalida ay u qabto inay helaan dukaan electroniga dukaanada soomaalida naga horreeyay oo waxaa jira iibi jiray cunto alimentation ee Faransiiska lagu dhahaa cuntada la cuno laakiin dukaan electronic ah oo electronic wax walba ay ka helayso waxa waaye dukaankii ugu horreeyay markii ay la ogaaday inay Soomaalidu dukaan electroniga lahayn Soomaaliduna markaan ay ahaayeen dad cusub maadaama ay yihiin luqadda wadanku ay dib ay ku ahayd ay ku adkaatay inay wax kale meelaha kale ka gataan taas ayaa ayaan u fuudina Soomaalida in electronic dukaan Soomaaliga ay yeeshaan anagoo sidaas hadana Soomaali kaliya ma nihin waxaan ku naalnaa sana wuxuu ku yaalaa dukaanka centerka Paris wuxuu ka dhaxayaa mujtamac 12 milyan ah oo Paris degan wuxuu ku yaalaa jidkii weynaa oo ka soo baxay Gardino la Shabelle waxaa dukaan ka shaqeeya dad Soomaali kaliya maaha oo dukaanada kale Soomaali kaliya ay qaas u ahaayeen dukaankan wuxuu qaas u yahay caalamka oo dhan oo qaas u yahay waxaa ka shaqeeya rag ajaanib ah waxaa lagu suubiyaa telefoonada waxaa lagu suubiyaa kombiyuutarada electronic oo dhanna waa lagu suubiyaa waana lagu galaa marka dukaankan hadda waqtiga uu furan yahay waa ta hore aan u sheegay 19 ilaa hadda uu furan yahay aad ma santahay hoos la galaya arkay hoosan dukaamada ma ku yaala mise waa shaqo ka gooni shaqada qalabkii hoos wax ka gooniya maaha hoos waxaa loo suubiyaa hoos waxay leedahay harkaan lagu tolo dharka oo dharkan lagu gado laguna tolo iyo xafiis oo dukaanka uu leeyahay waa ku yaala oo dukaanka xafiiskiisa ah oo dalabaadka dukaanka lagu diyaariyo oo sheefka dukaanka fadhiisto inta kalena waxa waaye maqaasiin sidaas loo galaa hoos aad ma santahay marka ugu dambayso aan ku weydiinayaa rabo inaan kaga faa'iideysto waxay tahay haddii lacala anoo qurbo joogo oo wadamadaas kale ka imaado Faransiiska teleefankana iga halaabay xagee idinka helaa xagee idinka soo xiriiraa intuu ku yaalaa wuxuu ku yaalaa dukaanka Paris ayuu ku yaalaa La Shabelle Maxime Droit 37 Maxime Droit ku yaalaa waa dukaanka waxaa la Royal Mobilier Center ayaa leeyahay Royal Mobilier leeyahay qof kastana markay ay La Shabelle soo gashaa dib u diiwaanada adresska hadda la geliyo internetka waa laga soo helaa aad ma santahay waxaa kale oo jooga intaas laga warayso waxaa kale oo joogo oonarada ama milkiilayaasha shakhsi kale oo kamida hal iyo laba waxaan ugu darsanaysaa Caliyo ها بسم الله الرحمن الرحيم وحي وراها نكاس ودقاها أكو سيي وحكلون هبدا عنيا كدر ياهي مجران وقتي لا أساسي iyo shaqada aan meesha aan ku hayno ninkan wadaaho dhinacayga fadhiya Munira Leira waa ninka telefoonada sameeyo weeyaan markay telefoonada dadka ay ka halaabaan iyo kombiyuutarada marka dukaanku waa dukaan sidaas ah oo informationkiisa dhan waad haysataa waa idin soo dhaweynaynaa walxamdulillaah rabbil caalamiin aad ma santiin barakallahu fiikum Munir do you speak English Assalamu alaikum Wa alaikum assalam how you doing Alhamdulillah I heard that you the engineer for this store so can you tell me what you do you can speak French I can translate it No I will talk in English all right go ahead So we do here mobile phone repair and laptop repair we do software hardware all kind of work we can do here in the shop that's Royal Mobile Center stop. Can you start it one more time for everything speak a little bit louder or put this one in your neck okay put it here No, it's okay. All right, hi Munir, welcome to my channel. Hi. And I heard that you are the engineer here, the one who's going to fix the mobiles and the computer and everything. So can you tell me a little bit about you? Yeah, my name is Munir and I'm from Afghanistan. All right, Afghanistan, welcome. Welcome to the Somali territory. You're welcome also. All right. So here we do in the shop mobile phone and computer repair, hardware and software. Any problem, inshallah, we're going to solve it. And our address is Max Bourme, 37 Royal Mobile Center.
Okay. We will be happy to help people here, and all customers will give them, inshallah, good prices for any kind of problem, and the price will be guaranteed less than any person in the Lashapi. Thank you so much. And do you guys sell for mobiles here? Yeah, we do mobile phones. We have brand new phones, and we also do second-hand phones also. Yeah. All right, so you heard people. Munir is going to help you, and he says it's 100% the guarantee that he's going to fix your mobile, whatever issue that you have. Inshallah. So if you have an issue and you are Somalian, whoever you are, come to the Munir. From any country, Royal we welcome. Store. We welcome anyone. If he is from Somalia, anywhere of the world, we welcome him. We welcome them to come and let us to do the service for them. Thank you, Munir. Thank you so much. Okay. weli waxaan ku dhex jirnaa dukaankii Royal annagoo weli ka hadlayno nolosha iyo ganacsiga Soomaalida ku nool magaalada Paris. hadda waxaan u degaynaa hoos oo harqaamo yaalo weli waxaan ku dhex jirnaa Royal Store ama dukaanka Royal. So let's go downstairs. cuntadooda aan aad u jeclahay Yementa runaantii restaurantigan ka baladaysa wax ka cunay marka waxay ii soo dhaweeyeen si fiican vlogana ayaga ugu talagalay ayaga restaurantigooda kaga hadli doona iyo restaurantida Soomaalidu waxay kaga duwan yihiin cunto aad u qurux badan cunto aad u macaan cunto soo dhaweyn fiican leh runaantii waxay soo jiiteen waxa kamid ah anoo Faransiiska joogo Paris joogo in maxaato af Soomaali ay ugu hadleen maanta waa maqan yahay ninka af Soomaali ku hadlay ba markuu ugu horeyso let's go inside iyo bariis caadi ah aan soo cunno let's go wuxuu ku yaalaa hadda Faransiiska imaato xaafadda areada Soomaalida train station ka aad ugu dhow yahay ama metroga sida u yaqaanaan waxaa la dhahaa Chapelle Porte Chapelle hadda si fiican u dheenaa laga raalaado Porte Chapelle aad u dhow yahay areadan waxaa ku yaalo agaarka Soomaalida allaara dukaamo Soomaali badan ku yaalo so let's go inside. This is the restaurant. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's see the cuntada. Habibi, this is the guy, Habibi. Salam alaikum. Alaikum salam. How are you? Bienvenue au restaurant Yemeni. Restaurant Sabah. Somalian and Yemeni are the same food. We love Yemeni. We love the breed. So, can you tell me where you located? Where are you guys in the person? La Chapelle. And how you get it if you come in the La Chapelle? Paris. Métro 2. Métro 2. Métro 2. Métro 2. Okay, where do I sit? Where do I sit? Huh? Where do I sit? I want to eat the food. This way, yeah. Oui. I'm gonna sit here? Oui. All right. That's good. Yeah. اوكي سيب. انت قلت لي اخر شيء اخر طاوله محجوزه؟ Okay. Today you're gonna be nice to me, yeah, Habibi. Habibi. Be nice to me today. It's okay. All right. Just working. No problem. That day is finished. Okay? Yeah. Okay, like some Just- orders? Let me have the same thing for one person. Yes. Mendy, yeah. And let me. Chicken or beef? Chicken or beef? Today, let me try chicken. All right. One chicken. One chicken, yeah. And also, can I have the soup? Okay. And lemon. Okay. All right. One chicken mandi and one
Juice, what? Lemon juice? Lemon juice, yeah. That's it? And the soup, of course, and basbas and everything. All right. That's it? That's it, brother. Let me fix this. maalin dhaweyd waxaa dhacday yarkan Suudaaniga ah aniga iyo dhalinyaro kale oo asxaab oo isla socono xoogaa service xumaan ugu dhacday waana la maslaxay waana araalahaadana la dhahay kabacdi waxaa helnay service aad u fiican run ahaantii qofka markuu shaqada ka bato xoogaa wuu stressaya so I'm trying to get a nice light. I hope it's enough. Today maanta maalin kaleeto waaye oo cusub run ahaantii saa maxaantuu hore idinku sheegay maanta restaurantigana xoogaa yar soo dhaweyna ka helay adduunkaana in maxaantuu ciddii mahadcelin ku siisa ama ku soo dhaweysato ama service fiican ku siiso waxaa fiican inaa adigana nice u noqoto so run ahaantii waxaan sameynay in aan meeshan ka noqono regular oo cunto maalin walba aan ka cunno so aniga cuntadooda aad uga helay so we gonna see today chicken and dalbaday shalay iyo daraad iyo tiiksi hore si hilib cunay so hilibka aad ugu batay marka ina iska yareeyo waa maanta aan chicken cuno so waxa arkayna cuntadooda chicken ka say tahay ma noqonayso saxan aad u weyn oo kaliya ahay hal qof kaliya عادي يسمع كمالي